muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa hurdo la'aanta iyo waxyaabaha sababa inay hurdo la'aan kugu dhacdo. Ama aad aragto habeen kasta markaad seexatid adiga oo hurday oo waqti badan seexday, haddana subaxii marka aad toostid weli daalan, xalaashaan weli qayb hurdo la'aanta ka mid ah ayaa kugu jirto. Haddii calaamadaha isku aragtid, maxaad isku daaweyneysaa si caadi ah ee dabiici ah? Inta badan xalalka ama daawooyinka aan raadino waa dabiici, macnaha si dabiici ah inaan nolosheena u maareyno ayaa markasta muhiima, maxaa yeele naftaada adiga ayaa u dhaqtar ah. Badanaa hurdo la'aanta ama inaad daashid oo hurdada aadan ku nasan ama hurdada aadan ku raaxaysanin maxaa keena, maxaase lagu gartaa? Waxaa jiro laba nooc ee dhacaanada ama hormoniska jirkeena uu soo daaya. Labadaasi haddii uu dhibaato ay ka taagan tahay ama problems uu ka jiro ama mushkilad ay ka jirto, hurdadaada laba unbay mid tahay: inay hurdadaada yaraato ama in aad seexatay laakiin hurdada aadan ku raaxaysanin. Waxaa keeni karo haddii labada hormoon mid ka mid ah uu jirkaada soo daaya. Saad ogtihiin inta badan jirkeena dhammaantiisa waxa uu ku shaqeeya waxa weeyaan dheecaano kala duwan ee maskaxdeena ay soo deyso. Dheecaanadaasi marka ay maskaxda soo deyso waxay kusii deysaa jirka, saad ogtihiinba. Markay kusii deyso, dareemo ka mid ah dareemayaasha dheecaankaasi sababtiisa loo soo daayay ayaa istaagayo ama xoog u shaqeynayo ama meesha ka baxayo. Kuwaas caadiyan badanaa casharo hore aan kusoo qaadanay ayay ka mid tahay dheecaanadan sidoo kale soo daaya, ama labadan dhacaan ee lagu soo daaya ama hurdada dhibaatada u keena ama qofkiin hurdi waayo. Dheecaanka koowaad waxaa loo yaqaanaa melatonins. Melatonins waxaa loo leeyahay waxaa soo daayo qanjir yar ee halka qayb ka mid ah maskaxda ku jiro. Qanjirkaasi waxaa la yiraahdaa pineal. Pineal waxa uu soo daayaa dheecaanka la yiraahdo melatonin. Melatoninka waa dheecaanka ku shaqeeya mugdiga ama waxaa la yiraahdaa darkness-ka. Waxaa sidoo kale uu caawiyaa marka in qofka hurdada isu diyaarinayo inuu qofkaasi inuu jirkaada helaa ama uu fariin sii daayaa dheecaankaasi. Dheecaankaas marka wuxuu gaarsiinayaa qeyb labaad oo la yiraahdo suprachiasmatic neuron. Suprachiasmatic neurons kaasi markuu gaarsiiyo jirka intiisa kale ayuu u qaybinayaa. So haddii marka aad isku aragtid habeenkii markaad sariirta tagto inay hurdo kaa soo dhici wayso oo aad gadgadoontid oo wax kasta aad samaysid, keli inaad kaniin ku seexato oo kaniinka hurdada lagu siiyo ku seexato ama inaad caawo dhan soo jeedid, waxaa meesha ka maqan. Marka dheecaankan melatonins ayaa meesha ka maqan oo qeybtaasi hoose ee lagu sii daayo qanjirka markuu sii daayo ee gaaraysa ee loo yaqaana suprachiasmatic nucleuska ayaa dheecaankaasi u gaarin. Maxaa yeele waxaa bilaabanaysa marka inaad soo jeedid oo aad noqotid qof soo jeedo hurdada ay ku yar tahay, hadduu seexdana wax yar seexanayo. Fiidka hore haddaad seexid waxaa laga yaabaa labada habeennimo haddii la gaaro inaad soo toostid oo aad soo fariisatid. So sidee dheecaankaasi melatoninka ah jirka si ku filan loogu siin karaa? Qaybta u dambe ayaan ku qaadan doonaa insha Allah inala joog. Sidoo kale haddii hurdadaada aad seexato isla markaana hurdada aad seexatay ay ku anfici weyso ama aadan dareemin inaad ku raaxaysato, qaybta labaad weeyaan iyadana waxaa la leeyahay waxaa jiro ama dhibaato ay ka jirtaa ama jirka lagu soo daayay dheecaanka loo yaqaano cortisol. Marka la yiraahdo cortisolka, cashira hore ayaan kaga soo hadlay, isagana waa dheecaan jirka uu sii deeyay ama lagu sii deeyay xilliga stresska ama jirka uu tobanayo wax culeys ah oo miisaan ah oo soo fuulay, ama maalintaada nolosha ha ka mid noqoto caqabadaha nolosha, walwalka iyo waxyaalaha lamid ayaa inta badan keena, waa stresska dheecaanka stresska soo saara weeyaan. Isla cortisolka marka uu jirka lagu soo sii daayo, jirkaada cortisolkan uu dareemayo maskaxda ay soo deyso, sidoo kale xitaa haddii aad hurdid hurdadaada iyadoo aan kugu filnayn ayaa toosaysa. Maxaa yeele cortisolka sidiisaba waa dheecaan xambaarsan stresska oo jirka marka uu stress badan dareemo ama ay wax dhibaaya ku jiraan ama qofkii maskaxiyan uu wax uu la daalaa dhacaya ay jiraan,
ولو ورورسن يحي اما لو ورورسن يا ما خلاف النقطه من دبات كلا هالنقطه اما حنون هالنقطه اما ولول كلا اي قفكه كجره هالنقطه ان marka uu maxay hada jirka ku jiro aan sidoo kale dheecaankan waxa si day qanjir la yiraahdo adrenal adrenal ka isagana marka uu soo deeyo jirka dheecaankaasi cortisol dheecaankaas la yiraahdo cortisol ka hurdadaada waa laga yaaba ina saxatid oo laga yaaba daal badan ina dareemayso aad saxatid oo aad soo aad fikireysa ama aad walwalsanad ama arin ay kugu taagnaan ama culad ha noqoto een amni darro ha noqoto waxyaaba aad yaraantaadi soo xambaarsatay ee trauma la yiraahdo ha noqoto een inaad habeenki qarowdo ha noqoto si kasta noqote marka saxatid maadaama jirkaada uu wali ku jiro cortisolka ee aankan uu ku jiro waxa adkaanayso inaad subax soo toostid adigoo fresh ah waxaad soo toosaysaa marka adigoo daalan ee hurdada aan ka dhergin xitaa haddii waqti badan aad seexatay markaa soo toosta waxaad dareemaysaa hamaansi iyo inaad u baahan tahay inaad kafee cabtid haddii kafeega aad cabtid haddii kalena inaad u baahan tahay inaad kaniin ama waxyaalahaasi isku madadaaliso so waxyaalahan oo dhan haddaad isku aragtid labada nooc baad mid tahay ama jirkaada waxa uu ku yar ee u baahan inuu jirkaada helo dheecaanka la yidhaahdo melatonin oo dhinaca dhaagneska ama mugdiga badana jirka usoo daayo ama dhecaanka cortisolka ayaa jirkaada ku badan oo dhinaca stress ayaa jira labadan bay mid noqonaysaa wax hurda la-aanta kugu reebo haddii laga soo taga xanuunka marka qofka uu xanuun hayo ama uu jiran yahay qofka hurdada la-aanta ay keento hurda la-aanta ay kugu dhacdo xanuun dartiisa haduu seexan kari weyso sababtoo jirka ayaa cortisol ku shidan yahay ama ku furan yahay dhecaanka cortisolka haddii sidoo kale aad hurda iska weysidna jirka waxaa ku yar melatoninka ayaa ku yar dhexanka melatoninka ee mugdiga soo saara marka labadaasi haddii aad isku aragtay ee hurda la-aan badan aad dareemayso ama marka aad seexatay hurda fiican aad seexatay subax aad toosta weli adigoo daalan adigoo hurdada aan ku raaxaysanin maxaa samaynaysaa ayaan u gudbaynaa marka qodobka ugu horeeya aad samaynaysid si caadiyana la isugu raacay hadday noqon lahayd dhinaca cilmi sayniska hadday noqon lahayd psychologiga iyo dhinaca caafimaadkaba la isku raacay baaritaan badan oo la sameeyey waxa weeyaan iftiinka ama lightka inta badan qofka ku dhaca ayaa sababa in jirkaada uu soo saari waayo melatonin sidaa darteed waxaa lagu leeyahay subaxii marka aad toosto alasaydii indhaha markaad kala qaadid meesha daaqad kugu dhow tag haddii daah uu kugu xiran yahay daaqada daaha ka qaad muddo 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo waxaad fiirsataa iftiinka dabiiciga ah ee cirka xitaa haddii habeen ay tahay mugdi ay tahay xidiga ayaad arki doontaa bisha ayaad arki doontaa ama wax mugdigaasi xidigaha dhexdooda ka muuqda ayaad arki doontaa ee xeerarka iyo wixii lamid ah xitaa habeen hadday tahay hadday subax tahay aroorta aad toostina waxaad wejigaada ama indhahaada si toos u fiirisaa halka waaga uu kasoo baryahay ee dilaaca aroortii ah ee iftiinka yar uu kasoo baxayo maxaa yeele cilmi baaris badan oo la sameeyey waxay sheegaysaa haddii aad caadiyan samaysid inaad xilliga intay toostid aad wejigaada 30 daqiiqo ama ugu yaraan 15 daqiiqo aad si toosa u fiirisid lightkaas ama iftiinkaas subaxa aroorta soo baxayo waxaa kordhayo waxaa la dhaha dheecaanka la dhaahdo melatoninska ee soo saara hurdada wuxuu markaa qanjirkii soo saaraaye uu helayaa caafimaad ayuu helayaa labo waxaa kordhaya indhahaada aragooda inuu noqdo mid dabiici ah oo caafimaad aad heshid oo indhaha ay unkadaan ama samaystaan dheecaankaasi si markaa hadhow ay kugu noqoto hurdada marka aad u diyaar garowda aad u seexatid inta badan dadka tharabida ah ee qofka hurda la-aanta ku dhacday tharabida oo ah waxay kuu diraayaan si joogto ah inaad u samaysid ee dabiici ah subax kasta aroortii inaad fiirisid iftiinka aroortii labo waxaa labaada ku caawinaya waxa weeyaan marka ay noqoto 30 daqiiqo aad samaysid tan labaad ay ku caawinayso galabtii markay qoraxda sii dhacayso qoraxda markay sii dhacayso ay sii gasho godka iftiinkeeda aadan dareemeynin meesha qoraxda ay usii dhacdo waxaa kasii muuqanaya iftiin aad u qurux badan ee cirka ilaa isla qabsada ilaa mugdiga uu dhammaystiro ee mugdiga habeenka u imaado soo 30 daqiiqo ayaad iyadana gelinaysaa oo daawasho ah inta aad u fariisatid waqtigaada kamid ah maxaa yeele caafimaadkaada ayaad ka shaqaynaysaa maxaa yeele hurdadaada caawa ayaad ka shaqaynaysaa 30 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo waxay kuleeyihiin dhaqaatiirta ama qeybtaani hurdada qaabilsan 30 daqiiqo galabtii ah iyo 30 daqiiqo subaxii waa aroortii hore iyo maqribkii ah geli inaad fiirisid si dabiici ah dhulka dabiiciga cirka
iyo meesha waaga uu ka baryay ama meesha oraxday u dhacday ee iftiinka ka soo baxayo waa inaad daawataa. Taas marka maalmo kale kuma caawineyso, waa inaad joogtaysaa ugu yaraan 30 maalmood ilaa 60 maalmood ayay ku farayaan dadka dhinacan ku takhasusay hurdada. 30 maalmood ilaa 60 maalmood, ugu yaraan 15 daqiiqa ilaa 30 daqiiqo, galab iyo subaxba geli, maxaa yeelay caafimaadkaada ayaa ku jira. Saddex, waxaa lagu leeyahay gurigaada ama qolka aad seexanayso waxaad ka dhigtaa mugdi. Marka aad iftiinka soo aragtay ee qoraxdi sii dhacaysa iftiinkeeda, aad indhahaada soo geliso, aad kusoo doogsato, maskaxdaada aad ku shubtay ee aad samaysatay ama unkatay dheecaankii melatoninka ahaa, waxaad samaysaa iftiinka caadiga oo iftiinkani kale oo ah artificial kala dhaho lightka gacanta lagu sameeyay caadiga ah, iska ilaali fiidkii hore, gurigaada mugdi ka dhigo. Haddii aad rabtid xataa fiidkii iftiin oo ah iftiinka nuuc cagaarka hurdada loogu talagalay samayso, laakiin iftiinka faraha badan iyo TV-ga aad daawanaysid iyo telefoonka aad daawanaysid iska ilaali, maxaa yeelay jirkaada ayaad caafimaad ka shaqeynaysaa, waad isdaaweynaysaa, waxaad isku daaweynaysaa inaad hurdo fiican oo raaxo leh inaad heshid habeenki markaad seexato. Iftiinka iska ilaali, qolkaadana mugdi ka dhiga habeenki markaad seexanayso. Afar, waxaa lagu leeyahay do exercise, waxaad samaysaa ka hor intaadan seexanin 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo exercise samay, ama orod ha noqdo, mashiinta aad ku orodid, ama push up ha noqdo, ama exercise yar oo adiga jimicsi oo jirkaada dhan aad ka samayso ha noqoto, exercise 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ah habeen kasto qaado kahor intaad seexanin. Sababtoo waxaan daaweyneynaa si dabiici ah hurdo la-aanta ama hurdada aanan kugu filneyn oo aadan ku raaxaysanin xitaa markaad seexatid. Si arrintaasi loo daaweeyo, waa muhiim inaad caado ka dhigatid, aad dhaqan gelisid caashirkan ama waxyaalahan ay nala wadaagayaan dadka khuburada ku ah hurdada iyo maxay ahayd caafimaadka bini'aadamka. Shan, waxaa lagu leeyahay marka aad intaa samaysid, haddii weli aad dareemaysid inay hurdo la-aan weli ku sii hayso oo aad weli dareemaysid inaad hurdada dhaqso ku nagaan karin, maxay wixii caadiyan aad soo samaysid inaad bedesho waqtiga qaadanaysa, waxaad samaysaa magnesiumka, kaniinka nooca loo yaqaana magnesiumka qaado haddii aad awoodi kartid ama aad heli kartid. Magnesiumka inta badan haddii aad joogto wadamada Yurub ama Ameerika aad joogtid, uma baahna inuu dhakhtar kuu soo qoro farmashiyaashaad ka gadanaysa, haddii wadankii aad joogtidna dabcan iyagana markastaba waad heli kartaa. Magnesiumka isticmaal 1 xabo habeenkii markaad seexanaysid, adigoo markaa la kaashanayo galabtii ama maqribkii inaad daawatid oraxda markay sii dhacayso iftiinkaasi ay sii bixinaysa, ama in aad daawatid midka dabiiciga ee galabta marka qoraxda sii dhacayso iyo midka qoraxda soo baxaysa, labada inaad daawatid, inaad gurigaada mugdi ka dhigatid, inaad exercise ama jimicsi yar aad samaysid, maxaa yeelay exercise-ka ama jimicsiga marka aad samayso jirka waxa uu si dabiici usoo daayaa baa la yiri, ama uu hela melatonin, dheecaankaasi inuu helo ayaa imaanayso, ayuu jirka unkan karaa, iyo magnesium. Shanta qodob, haddii aad dhaqangeliso oo aad joogtaysa 60 casho, waxaad arki doontaa isbedelka hurdadaada. Xitaa haddii dhakhaatiirta hurdada ay kugu keri waayeen ee aad kaniinku seexan jirta, kaniinku waad joojin doontaa. Maxaa yeelay dad badan ayaa si therapy ah loogu daaweeyey ee qaatay ee ka sheekeynayo ee lagu sameeyey cilmi baaris. Inta badan saad ogtihiin wadamada horumaray waxaa cilmi baaris lagu sameeyaa dadka, waxaa lagu sameeyaa dadka in waxyaalahan intee loo sheego dabiiciga ay sameeyaan kadibna lala socdo xaaladooda. Marka adiga why not, lacag kaagama baahno, waa free inaad intaas samaysid, inaad habeenkii galabtii 30 daqiiqo gelisad sii qorax dhaca, inaad subixii qorax soo bax aroorti intay subax soo qoraxda soo bixin ka hor aad gelisid 30 daqiiqo, iyo inaad gurigaada mugdi ka dhigatid, iyo inaad exercise samaysid. Haddii aad awoodidna inaad magnesium cunto, intaasi ma awoodi weyse, dhaqtar uma baahna, adigaa samayn karo. So waxaan rajaynayaa inaad tijaabisaan insha Allah. Aniga waa tijaabiyey, ani hurdo la-aan ima hayso, waxaana dadka hurdada dhaqso seexdo habeenkii weliba fiid ka hore seexdo ayaan ahay. Laakiin markaan tijaabiyey, waxaan sii arkay aragtida indhaha oo xataa akhriska, dadka akhriska badan ayaan kamid ahay, oo akhriskaygii aad fresh u noqday, maskaxdeyda waxa galaya inaad fresh u noqoto. Marka tijaabi, adiga maanta idaawanayo, waxa laga yaabaa noloshaada inaad wax badan ka bedeshid insha Allah. Daawada haddii markay kugu horeysay, aad soo booqata janaalkayga YouTube-ka, Facebook-ga, iyo barahayga kale bulshada aad iga daawanayso, islamarkaana aad nagu cusub tahay, ilaabin inaad subscribe tiraahdid, follow garayso. Haddii aad ka hesho muuqaalka sidoo kale, ha ilaabin inaad share dhahdid ee aad la sheergaraysid asxaabto kale si u gaaro. Aad banan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.